haweenka Soomaaliyeed waa laf dhabarka bulsho kasta waxayna door ka soo qaateen dib u dhiska dalkeena balse ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay bilaabeen shaqo wadaag iyo fursad siinta haweenka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku nool si ay uga qayb qaataan horumarka dalkooda Faadumo Maxamed Cabdi ayuu ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed u magacaabay wakiilka dalka Jarmalka u jooga si halkaas uga qayb gasho ololaha shaqo wadaaga iyo taageerida haweenka Soomaaliyeed waxay u ololeynaysaa horumarinta iyo awoodsiinta iyo ka saarida faqriga haweenka Soomaaliyeed marka maadaama halkaas ay joogto waxay rabtaa inay wax ka qabato haweenka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku dhibaateysan sida haweenka da'da ah oo meel xanaana aan haysanin haweenka faqriga haysto oo la rabo in shaqo abuur loo sameeyo haweenka maartay ka shaqeeyo meeraha hoose oo aqoontooda kor loo soo qaado Faadumo waa qofka kaliya ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed u soo bandhigtay inay wakiil ka noqoto shaqooyinka muhiimka ah ee la qabato waa mid koobaad gaar ahaan hadda waxaa loo magacaabay dalka Jarmalka waxaan jecelnahay in dalalka kalena gabdha inaan u sameysano oo u ololeeyo haweenka Soomaaliyeed si wax ugu qabtaan wakiilka ururka haweenka qaranka ee dalka Jarmalka Faadumo Maxamed Cabdi ayaa horay uga qayb qaadatay dhismaha IMCO isbitaalo wax loogu qabanayo haweenka Soomaaliyeed deeqa uu kordhiyay warbaahinta qaranka Muqdisho